How to say what is your name in Somali? Waa maxay magacaaga? Waa maxay magacaaga? Waa maxay magacaaga? How to say what is your name in Somali? Waa maxay magacaaga? Waa maxay magacaaga? Waa maxay magacaaga? How to say what is your name in Somali? Waa maxay magacaaga? Waa maxay magacaaga? Waa maxay magacaaga? Supercat.